dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ayaa mashruuc horumarineed oo ku saabsan ama ku saleysan baahiyaha bulshada waxa uu ka fulinayaa ilaa 17 magaalo oo ka tirsan dowlad goboleedka. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warka garowga nooga soo diray. Kulankan oo lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira qaybo ka mid ah degmooyinka Puntland ee dhaca dhulka laamiga ka fog waxaa dhaafuray madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey xilli ay ka qayb galeen madaxda wasaaradaha qorsheynta amniga waxbarashada howlaha guud iyo hay'adaha Puntland ka taageera fulinta mashaariicda horumarineed. Barnaamijka la tashiga bulshada oo lagu ogaanayo baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada Puntland ayaa lagu kuurgalay baahiyaha la doonayo in xal waara laga gaaro ee ka jira degmada taariikhiga ah ee Qandala ee gobolka Bari. Bulshada degmada qadiimiga ee Qandala ayaa soo gudbiyay baahiyaha xalkoodu laga maarmaanka yahay ee ka jira magaaladaasi, waxayna ka mid noqdeen qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda qorsheynta Puntland sanadka 2018. Muddadii uu kulanku socday ayaa la soo bandhigay xog ku saabsan ka jawaabista baahiyaha reer Qandala oo ay ka mid yihiin in la hirgeliyo warshad soo saarta kalluunka, xarun lagu diyaariyo beeyada iyo faleenka oo ay caan ku tahay degmada Qandala ee gobolka Bari, iyo in la hirgeliyo dekad yar oo ay ku xirtaan saxiibadaha kalluumaysigu. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay inaysan Qandalo lahayn xarumo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo biyo ku filan dadka deegaanka, waxaana uu tilmaamay inay isu soo tarayaan baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha aadamaha la xiriira. Guddoomiye Dhado ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Daacish oo horey looga xoreeyay degmada Qandala ay burburiyeen adeegyo bulshada muhiim u ahaa oo la doonayo in dhaqso laga soo kabsado. Waxay baabiiyeen haamihii baadi ku soo dhici jireen, waxay baabiiyeen ama ay gubeen dugsiyadii baahayd ee halkaa ka dhisnaa. Wasiirka qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in degmada Qandala ay tahay magaalo irmaan oo leh ilo dhaqaale oo loo baahan yahay in la maalgeliyo si ay qayb uga qaadato kobaca dhanka dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan idiin sheegayaa iyadoo aan waxba laga qaban, markii aan wasiirka maaliyadda ahaa, 200,000 ilaa 300,000 ayaa inland revenue iga soo xiran jiray. Waxaad garan kartaa magaalada district intaa leeg in lacagta intaa leeg ku baaqato haddana waxba kama soo xiroodaan oo waxba kama yimaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey ayaa hay'adaha Puntland ka taageera mashaariicda u sheegay inay soo dedejiyaan fulinta mashaariic horumarineed ee ay qorsheeyeen inta ka horeysa 2019 oo la filayo wixii ka dambeeya in doorasho ay gasho Puntland. Waxaan dareemayaa hay'adaha ayaamahan ka dareemayaa sanadkii ugu dambeeyeyba inaad mashaariicdii daba dhigato inaad isleedihiin dowladda soo socota weji kaga samaysta. War hadda waxaan idiin sheegayaa madaxduun baa isbedelaysay, dadku waa uun dadkii. Haddaad dib noo dhigtee oo mashruuc aanu sheegnay inuu soo socdo dib loo dhigo oo lala sugo 2019-ka, annana waa idinla garanaynaa, shacabka iyaguna waa idinla garanayaa. Wax kredito aad ku heli doontaana ma jiro. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.